Hello, all my brothers, my friends, in whatever, funniest. Assalamu alaikum, ulalaya khaliya, wa ni salami, milwulba dunya da ajutan. Aftani kama gai wa halal harun hasin. And wahana in will Somali, we in Somali jirir. Sila tukhani Somali bantu, whatever. In Somali anai. marka qof walba macnaa si mustaqbal ayuu leeyahay rajo leeyahay waxba dhistuu jecel yahay ani mustaqbalkii horto alxamdulilah hadba rajan kale nolosha alxamdulilah laakiin waxaan sheegaya macnaa aniga rafaad raaxa intaba waan soo arkay baadiyi magaala intaba soo arkay anoo yaraa soo arkay waxaas isbaaninaa siiba horta qofkii macnaa madaxweyne iyo macnaa qofkii madax isku sheeg qofkii taajirna waa qof oo rafaad soo arkay qof oo badii magaalo miyi magaalo qof soo arkay waa qof oo soo rafaaday waa marka almidan in sheegaa yaraantiidii la hadda aniga waxaa ku riyooday inaan noqdo madaxweynaha soomaaliya taasna waxaa ii keli ciil iyo macnaa iyo shacabka soomaaliyeed waxaan ka arkay anina macnaa hadda macnaa madaxtinimadana inaa meesha uma koraya macnaa inaa dadka carsada uma koraya inaa waxaa rabaa soomaalida dadka macnaa qabyaalada ku nool iyo dadka macnaa qabiilka jecel qabiilka taageera inaa tuso macnaa qabiil la-aan sidii wax loo dhisi karo macnaa waddan loo dhisi karo oo dadka isku keeni karo oo qof walbana xaqiisa wuxuu meesha kulli ka qaadan karo mar walba facebookan waxaan ku arkayna dad badan dad oo macnaa lacaynayo dad oo dhalinyaradeen anaga ka mid ah ma lacaynayo sawiraanta la soo qaadanayo qofka bini-aadanka ilaaha uu sidaas ilaaha ku dhalay qof ku dhahayo macnaa qabiilka sheeganaya qabiilku ahana ahaada habargeeri abgaal xabaadle isaaq war maxaa dhaha murusada war wax abiyi wuxuu ahaanayna qabiil wuxuu ahaana ahaada jareertaana macnaa sawir cunug macnaa dhallinyaradaana arsoo qabanaa sawiraa laga soo qaadaa sawir qaadarna laga soo qaada facebookaa soo gelinaa magac u bixi waxaan u bixi aad u dhaha qofka saas ilaaha ku uumi alxamdulillah qofaan oo macnaa siduu yahay iimaanku qabin kaas dad maan ma fiicnaba diin oo leeyay malaaba alxamdulillah ani waa ku faraxsanay jariirnimadeeda waa ku faraxsanay alxamdulillah sankaabiin waa ku faraxsanay alxamdulillah madownaanta saan ku madoobay alxamdulillah waa ku faraxsanay ilaaha ay siin alxamdulillah subxaanallah laakiin mida un sheegaa soomaalidan soomaalida aniga waxay ayna dheer yihiin ma laha isku midnahay soomaalida marka africa la joogo maxaa sanki ka qabsanay jariir waxaas ay ku dhahayan ku caynayaan laakiin markii dal dheer lasoo maro wadamada kale laisku arka hoostii kasoo galaa walaalo walaalo saa muslimaan nahay walaalaan nahay soomaaliya isku nahay calaacalkaduma dhammaanaya marka markaas haddaa ku boodo caloosha kaa horne bal jireec ay kula soo gadayn nasab maaha waxaa loo baahan yahay nasab inaa noqoto iimaankaada ceshato qofku walaalkaa baahida iyo dhareegta labadaba mala nac waa la jeclaadaa kartidaa laisku yeelaa inta macnaa muslimiin ah cadaani madoob waa walaalo anagana walaalanahay saasay taa isku abmanin laakiin diintaasa ku walaalna aa walaalo ku noqon wax kale ma jiran iyo soomaalinimo meesha aniga maraykanka hadaa joo aniga soomaali miyaa dhaha aniga americana ah balaag americana ah qof wax iga dhaha kara malaa laakiin adigi meelaa raacsantay malaa hadii macnaa oo qabyaaladii waxaas balad adigi meelaa raacsantay malaa jareer xaggiis ma soo aadi karti cadaankan xaggiis ma aadi karti dhexdaa ku dhuunsantay marka marka anii jareernimadeeda waa ku faraxsanay alxamdulillah meel aan aaday malaha cadaanna muu socdo madowaan kalena muu socdo ani madowgii waan ahay african waan ahay alxamdulillah waa ku faraxsanay laakiin madaxweynaha farmaajo dadka waxay dhahayen madaxweyne farmaaja lana la qabtay madaxweyne oo haddaa la qabtay madaxweyne fiicana helni waddanka wuxuu ka bedeli doonaa saanuu samayn doonaa wuxuu bedelay malaha fowad unbuu ka imamaha wuxuu bedelay malaha
ماشي ارتي ابيارد مالو بيسوي مدح مدح كم مدح تمن ماشي لو كره ابيارد مالو كره اما قبيل كسب احنا قوانا قبيل كسب نوكر ماليرا مال والسؤال انا ارتي مولا سوماري مدح بينا في الماجو انه ضد فرموق ضد انه قريه دبكوه قريه معناه انه معنى هذا القول انه سوق هذا اللي بكل قريب معناه وحسب وسمينا وحنا انه يرى ارتمت فينا انا ارتمت حبين نمو وحائل في عنا ارتحت شي حس الشيخ لكن اسي وود ذا لك ضدك وحيا او بدل معناه دي كواركينو معناه الله ضدك وقدنا وحيا او اسال الله لك سيدي سكر وود ذا البدنا شعك وحو خبناي قد يرد ما هي من كاس من دا عدو ضدك انه معناه وفريند اللي كسمي ربي ومعنى دك كلو صحابتي سعودن كودو إنه سجيل أو حرير لسمير نين ربيو آي ويدا دالاي رأسنا يعني كاس اللي وحوة إنك دك وحو قوانا إنك الشعب يدل كيس يدد كيس وحو قوانا آه نين رقي